wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Said oo weeliye xildhibaan Xasan Shaar oo ka tirsan golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ayaa si wada jir ah u soo kormeeray warshad soo saari doonta dalagga xoolaha oo ku taala galbeedka caasimadda Hargeysa. Waxaana inta ay kormeerkaasi sameynayeen goobtaasi kula kulmeen mulkiilaha warshaddaasi Siciid Ibraahim Faarax oo ka warbixiyey noocyada calafka xoolaha ay warshaddani soo saari doonto iyo xoolo goobtaasi lagu xanaaneeyo. Waxaanu yidhi waxa maanta aanu halkan ku soo dhaweynay wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha oo wasiir runtii aad ugu dadaalay waxqabad badan la muujiyey. Halkan waxaan maanta hortaaganay warshad samaynaysa daaqa xoolaha iyo weliba khudradda qaybta toonta oo kale oo soo saaraysa maalintii 3 tan oo lush green fodder oo la siin karo xoolaheenni. Sayn wada ognahay ilaa 1947 kii oo dhashay waxa waddanka uu ka dhacaysay abaar soo noqnoqoto xoolaheenni iyo dadkeenniba dhibaato badan ku haysa. Iyadoo aynu dadaal samayn karaynay abaarta markay timaado aynu dadkeenna reer miyiga ah aqoonta bini'aadmigu way koraysay maalin walba oo faa'iidooyinka bini'aadmigu soo kordhinayeen way fara badnaayeen. Si abaartaasi markay timaado neefkii oo aad arkayso dhimanaya wax alla waxaad u qaban karaysaa aanu jirin aynu uga baxno. Waxaanu ku dadaalay inaanu keenno oo aanu dadka iyagana tusno in la sameyn karo daaqa xoolaha oo marka abaari dhacdo doog la siin karo neefkii xoolaha si aanu dadka uga dhimanin. Wasaaradda beeruhu waxay naga caawisay warshadaasi si dalka ku iman lahayd. Wasiirku wuxuu nagala shaqeeyey sidii warshadda waddanka loo keeni lahaa. Aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiirka aanu ku soo dhaweynaynaa. Dhinaciisa xildhibaan Xasan Shaar ayaa isaguna ka hadlay warshaddani, isagoo wasiirka beeraha Soomaaliland ugu mahadnaqay fududeynta keenista warshaddani. Waxaan nasuub helay wasiir inaan annaguna qayb ka noqono maayarka caasimaddu qayb buu ka yahay oo angarkan dhismihiisii gacan weyn buu ka bixiyey dowladda hoose Hargeysa. insha allahu tacaala waxay ku badbaadi doonaan xoolaheennu difloomanka ay hay-addaasi samaysay. Hay-adda fowna halkana way timi saraakiisheeda ugu sarsareysa. aada iyo aada baan uga mahadcelinayaa. run ahaantii hawsha iyaguna ay u yimaadeen iyo aragtida ay sameeyeen iyo wasiirka xanaanada xooluhuba. waddankeenna waxaynu ku ognahay abaar joogta sanad walba abaar baa inagu dhacda. sanadka aynu ugu fududnahay aynu ugu sahlanay waa sanadka ay bariga barwaaqadu noqotay galbeedka haddana abaar noqdo ama galbeedka barwaaqo noqonayo bariga abaartu ay ku dhacdaa. marka waxa weeye insha allah inaynu ka sii diyaar garowno oo aynu hawsha dhexda ka sii xidhanno oo maanta xoolaheenni 5,000 neef iyo 10,000 neef baynu badbaadin karnaa oo hawshaasi badbaadin kartaa. Siciidow waa laydin hareer taagan yahay, hadday madaxweyne noqoto iyo hadday wasiiradiisii noqoto. wasiirkii ugu cuslaabay naag taagan maanta Ahmed Muumin Said, mar hadduu biqliye biqilkii ugu horreeyeyna halkaa isagu lahaa warshaddaas oo jeedinteedii iyo cashuur dhaafkeediina isagu lahaa uu dalbay. buugii ugu horreeyey gudbintiisa ilaa madaxweynaha gaadheen isagu lahaa. wax allaale wuxuu axmed ka tegey ma jirto. axmedow Soomaaliland baa mahadnaqaa ku haysa, annaguna kaaga mahadcelinaa wasiir. ugu dambeyntiina wasiirka beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Said ayaa isaguna goobtaas ka hadlay waxaanu tilmaamay faa'iidada kala duwan ay warshaddani u yeelan doonto xoolaha Soomaaliland. isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi marka sababka waxaad ku arkaysaan ama lo'baad ku arkaysaan muxuu ahay hadh loo sameeyey biyihiina halkan u yaalaan cawskiina halkan looga soo saarayo. marka waajibkii xooluhu inagu lahaayeen iyo dalyeedkii xoolaha wiin waajibaadkeegii baynu gudanay. waxaanu u baahanahay marka inaynu warshadaha yare noocana inaynu yar kordhino si markaa xoolaha aynu masuuliyadda ina saaran xoolaha inaga saaran inay xoolaheena kobcino. waayo waddankani wuxuu ku tiirsan yahay 2 arrimood waa wax soo saarka xagga xoolaha iyo wax soo saarka dhinaca beeraha. marka labadaba inaynu xoojinaynu doonaynaa si uu waddankan horumar u gaadho. abaaraha inagu soo noqnoqonaya ee badan ay inagu soo noqonayaan waxaynu kaga baxaynaa markaynu daryeelno wax soo saarka dhinaca beeraha iyo wax soo saarka dhinaca xoolaha. labadaas ma kala maarmayaan mar walba, maayo anagu ma hadda imika mashaariicda wax soo saarka dalagga wax soo saarka hadda imika gacanta ku hayno waxaanu soo saarnay balki haddana xoolaha cuni lahaayeenna waanu soo saarnay. marka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga iyo wasaaradda beeruhu mar walba waa hal wasaarad bay isku yihiin oo isku shaqaanahay. marka saa darteed maanta runtii waan mahambaliyeenayaa tiimka muxuu ahay xildhibaanka iyo Siciidiyo dadaal badan bay runtii sameeyeen waanu garab taaganahay mar kasta intan iyo in ka badan insha allah wasaarad ahaan waan la qaban doonaa. waayo waxaynu rabnaa inaynu halka aan taaganahay
كسيدا دانو مجاهي هذا انترناشكا ولي بوز هاي دفون وحلاي وين وين هاكي مدار مدارو وين لكا سيا والعاوية تنوى عروسو كرمري وسيركو وسارتا حنانا دحولا يهور مرينتا كلوميسكا صومالي لان حسن قافادي اسمان احمد اسمان ستار تي في هرقيسا.